dumarow rag muuqa ka wada siman balse maankooda kala duwan yani maskaxdooda kala duwan ragow idinkana dumarkiina xiseeya oo xushmeeya madaxa saarta markasto dumarkeena Soomaaliyeed qaasatan gabdhaheena Soomaaliyeed xushmad gooniya mudan yihiin wanaagay mudan yihiin cizay mudan yihiin yani qofka ma loo xumay karo qalad yar bil aadan leeyahay ilkii caraba iskugu dhow way isgaaraan qof isgaartiin ama qof oo qalad yar ka galay ma ahan ina noloshiisa ama mustaqbalkiisa ku dheeshid soo marka maskaxda markasta inay joogto ee shaqeyso maskaxda Ilaahay wuxuu noo siiyay wixii xun iyo wixii fiican inaan ku kala ogaano ma ahan wixii xun bis inay galaan amisna dadkeena ku waxyeeleeno gabdhaheena ku waxyeeleeno wax wadankeena ku waxyeeleeno alaykum warahmatullahi wabarakatuh dhamaan walaalay meel kasta joogtiin dunida daafeed waa walaalkiin Cabdi Fataax idin isku soo noqdo wanaagsan fadlan dadka markuu leeyahay channel taxtiib daawan isoo ka codsan subscribe inaan gabdhaha ku furtid like share remind in comment inoo reew doonto insha Allah maanta waxaan rabaa inaan reaction ka bixiyo ama asla daawan heest oo soo qaaday CK heestaasna way cusub tahay soo markii insha Allah daawasho wanaagsan wax badan idinku daalinin It's your favorite boy Cash Kid on the track heesta magaceeda waxaa la soo kulama dhalan soo marka heestan wuxuu qaaday gabadha Soomaaliya qaasatan Muqdisho dhibta loo geystay soo marka ma sha Allah heestu waxay ku bilaabatay soo kulama dhalan soo maadan dhalin soo kuma dhixin okay soo kuma dhalin soo kulama dhalan soo kuma dhixin soo ma dhalin nabar baa tahay naxdile xasid baa tahay kumadle okay heestan ahantii muusikada saaran bella waaye ereyada iska okay laxanka saartay muxuma soo ma sha Allah baal baa tahay cabsile doqon baa tahay duufle nabar baa tahay naxdile xasid baa tahay kumadle baal baa tahay cabsile doqon baa tahay duufle soo kumada nawar baa tahay naxdile xasid baa tahay gumad leh soo kulama dhalan soo kuma dhixin soo ma dhalin soo kuma dhalin soo kulama dhalan soo kuma dhixin soo ma dhalin horta ahaantii heesta yani hees oo weyga loo qaaday ee tahay way muruga leh yani qofka uu qaaday masha horta Ilaahu naxariisto gabadhaas jannada firdaws Allah ka waraabiyo heestan hal gabar kasta oo Soomaali ah oo dhibaataysan oo la dhibaateeyay ama dadka dhibaateeyay ee arkaan way taawanaysaa so brother keep going masha Allah way uu wacane dabaq uga tuure nolosheeda u cune nafteeda u goyne way uu wacane dabaq uga tuure way uu wacane dabaq ugu tuure nolosheedu u cune nolosheeda u cune nafteeda u goyne soo kuma dhalin soo kulama dhalan soo kuma dhixin soo ma dhalin malada waxa kasoo xeshay way uu wacane way dabaq ugu tuure way nolosheedu u cune والله so sad horta Ilaahu naxariisto wallahi aan run ahaantii qisadaas ilaa hadda marka meel ku arko xanuunkee tahay qiso noocaas subhanallah soo kuma dhalin soo kulama dhalan soo kuma dhixin soo ma dhalin nolol bay lahayd aqoon bay lahayd rajo bay lahayd bulsho bay lahayd hooyo noqon lahayd ubad korsan lahayd adduun joog bay lahayd nolol bay lahayd aqoon bay lahayd rajo bay lahayd bulsho bay lahayd nolol bay lahayd aqoon bay lahayd
guurso bay lahayd, hooyo noqay lahayd. That's all. hooyo noqon lahayd ubad korsan lahayd uwad korso bay lahayd, adduun joog bay lahayd. adduun joog bay lahayd sawkuma dhalin sawkulama dhalan sax waayo sababtoo ah gabar kasto ama ha yaraato ama ha weynaato waxay ku hamidaan maalin inay horumar gaarto, uwaday dhasho aragto, waxay qabsato aragto, faamilkeeda wax u tarto, nolosheeda meel ka soo saarto. sawkuma dhicin sawma dhalin sawkuma dhalin sawkulama dhalan sawkuma dhicin sawma dhalin sawkuma dhalin sawkulama dhalan sawkuma dhalin. teeda kale run ahaantii markii laga soo tago heesta erayadeeda ama waxa ay ka hadleyso, brother, muusikada saaran top waaye. erayada ma xuma, laxanka okay waaye. qaabka loo duubana laba meel kala duwanaa loo duuba, marna banaanka soo joogo, marna stuudiyaha soo ku qaadaya heesta. maasha allah. dumarow raggu muuqu ka wada siman balse maankoodu kala duwan, ragow idinkana dumarkiina ixtiraam. dumarow raggu muuqa ka wada siman balse maankooda kala duwan, yacni maskaxdooda kala duwan. ragow idinkana dumarkiina xiseeya oo xushmeeya, madaxa saarta. markasto dumarkeena Soomaaliyeed, khaasatan gabdhaheena Soomaaliyeed, xushmad gooniya mudan yihiin, wanaagay mudan yihiin, cizay mudan yihiin. yacni qofka ma loo xumey karo, qalad yar bil-aadanaa leeyahay, ilkii caraba iskugu dhow way isgaaraan. qof aa isgaartiin ama qof oo qalad yar kaa galay ma ahan inaad noloshiisa ama mustaqbalkiisa aa ku dheeshid. soo marka maskaxda markasta inay joogto ee shaqeyso. maskaxda ilaah wuxuu noo siiyey wixii xun iyo wixii fiican inaan ku kala ogaano, ee ma ahan wixii xun bis inay galaan amisna dadkeena ku waxyeeleeno, gabdhaheena ku waxyeeleeno, uwax wadankeena ku waxyeeleeno. wax fiican ma ahan, wax wanaagsan ma ahan. soo marka markasta isku daya wanaagga inaad ka tabasiin oo xumaanta meel iska dhigtiin. teeda kale wadanka ma ahan Soomaaliya hadda yacni wadan ma ahan dhalintiisa ee dowlad ka fikirayso. soo marka waxaa loo baahan yahay dhalinta inay isgacan qabato, misna wixii kastoo wanaagsan isfarto, wixii xun iska reebto. dhalinyaro wadankooda ii kaa dhisa karaan, ii kaana dumi karaan. soo marka isku daya markasta waxa wanaagsan inaad samaysiin. intaasaa ugu baxaya. aad iyo aad umahadsantiin daawashada videoga ana daawatay. insha allah intaan kulmayna videoga xiga waxaa idinkaga tagaa sidaas iyo nabadgelyo.